magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo hay'adda shaqaalaha dawladdu ay ku daafurtay mashruuca dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda iyadoo gacan ka helaysa Baanka Adduunka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirro, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda, mas'uuliyiin ka socda Baanka Adduunka iyo xubno kala duwan. Intii munaasabadda socotayna waxaa laga jeediyay hadallo intooda badan la xiriira mashruucan iyo faa'iidada uu yeelan doono. Ugu horreyntii waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda oo faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo sida ku hirgeli doono, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: mashruuca tayeynta shaqaalaha dawladda oo gacan ay naga siinayaan bangiga adduunyadu, tayeynta shaqaalaha dawladda markaynu leenahay maaha oo keliya tababarada iyo xirfadooda in kor loo qaado, waxaa wax weyn iyo kaalin weyn ka noqonaya inaynu hubinno tayada dadka shaqaalaha ee hadda gudaha inoogu jira. Waa mashruuc qof walba gurigiisa iyo geedkiisa ugu gali doona. Aanu u hubin doona shaqaalaha la qaatay noocay yihiin, aanu u hubin doona miyay adeegaano miyay jiraan, mise lacagta qaranku way iska baxdaa oo dad aan u adeegin baa qaata, darajada dadku ku kala qorayeen miyuu qof walbaba kaalintii ku habooneyd fadhiyaa, mise cadaalad darraa ku haysato isagoo jaamici uu kaalin ku hooseysa joogaa. Shuruuca database-kiisa iyo nidaamkiisa iyo habfarsamadiisa oo dhan ayuu ka daba tegi doonaa. Dhammaanteen waan idinku hambalyeynayaa, waanan qaran ahaan ku faraxsannahay inaynu guushaasi maanta inagu halkan joogna aynu dhammaanteen u dabaaldegno. Shuruucan oo godo ballaadhan waxaa ka mid noqon doonta dadkii qaranka u soo shaqeeyay howlgabka ahaa xeerka howlgabka ama benshin looga inaynu diyaarinno, oo dadkeenii wanaagsanaaye qaranka gaajada ugu soo shaqeeyey inaynu si hannaan wanaagsan u sagootinno, aanan u diyaarinno xeer u kafaalad qaadaya inaanay gaaji ka warwarin ay berita si wanaagsan shaqada uga baxaan, iyagoo og in qarankooga aan wax labaadinayn. Xeerka howlgabka, madax taabashada shaqaalaha dawladda, iyo dhammaanba nidaamka shaqo qaadashada hannaankiisa ku habboon in loo qaato, kuwaasoo dhan baynu ayuu mashruucani xoogga saarayaa. Maaha mashruuc tababar iyo training iyo seminaar oo keliya noqonaya, in da'yartanay tahriibaysay ee aaminsanayd in ay abuurtaynta shaqada, fursadaha shaqo lagu qaadanayay ay islahayn, ee xasha lagu qaadayay ama qabiil baa lagu qaadayay ama nijcelisa lagu qaadayay, maanta taasi inay soo afjarmayso oo siyaasadan uu inagu hogaaminayay madaxweynaha Jubbaland Soomaaliland dib habaynta lagu sameeyey hay-adii shaqaalaha iyo nidaamka shaqada iyo daryeelka arrimaha bulshada. Waxaa mashruucan oo ku kici doona $10 million ka faa'iidaysan doona wejiga koowaad 8 wasaaradood iyo 2 maxad oo maxadka shaqaalaha iyo hay-adda shaqaalaha, 10-kaas ayay ka faa'iidaysan doonaa. Gelinayo aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa wasaarad ahaan runtii waa waxyaabaha runtii aanu juhdi weyn iska saaray shaqaalaha habeyntiisa iyo tayeyntiisa iyo maamulkiisa in la kor loo qaado. Marka runtii tanina waxa weeye waxay siinaysaa miisaan weyn bay siinaysaa shaqadaas dowladdoodna insha allahu tacaala. Lacagtan maanta halkan laydinka sheegay waxay ahayd waxay July ayuu projectu bilaabmay, laakiin official launchki waxay ahayd inuu October 3-deedu noqdo. intaa waxaan ku jiray intii waxaan isu hagaajinaynay, maanta si rasmi ah ayaa oo bisha 4-yaad tahay November, waxaana rajeynaynaa in June 2021 waa muddo shan sano in ay dhammaystirmaato shaqaalaha dibadda laga keenayo ee qaadanaya shaqadii ninka muwaadinkii qabanayay, ama haato public sector ka haato ama private sector ka haato. Waxaan u leenahay taasina inay hadho oo aan joojino oo ay halkaa kaga hadhaweeyo wixii nin muwaadin qaban karo dibadda loogama keeni karo. Mustara Lagas ayaa isaguna xusay inuu aad ugu faraxsan yahay in mashruucani halkan soo gaadho una muuqdo mid la hambalyeeyo, isagoo tilmaamay in shuruudii lagu xidhay oo dhan la fuliyey, isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi: We are proud of you and we are hopeful that as we get into implementation after this wonderful launch, the government and especially the ministers who provide leadership for the project will provide equal levels of commitment in the various ministries to ensure that we implement to achieve the objectives of this project. Isman Ahmed Isman, Star TV, Hargeysa.